boqolaal arday oo wax ka baratay jaamacadda Aden Cade oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay maanta u fariisteen imtixaanaadka dhexe ee jaamacadda si Aden Cade sida qodobreedkan oo inoogu hayo wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibrahim ardaydan wax ka baratay jaamacadda Aden Cabdulle ayaa saaka u fadhiisay imtixaanka dhexe ee loo yaqaan teramka iyadoona ardayda saaka imtixaankaas u fadhiisay ahaayeen kuwa dhigta kulliyadaha caafimaadka engineeringka xanaanada xoolaha beeraha iyo kulliyadaha kale gudoomiyaha jaamacadda professor Cismaan Aden Cade oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay ardayda saaka u fadhiisatay imtixaanka iyo tiradooda waxaan bilaawnay termiga ugu horeeyay ayaan haddii ku jirnaa saaki ardayda waxay u fadhiisteen qiimeynti waqtiga saddexdii bilood ee hadda duruusta la soo siinayay waxayna ka kooban yihiin kulliyada ah medisinka kulliyada beeraha xanaanada xoolaha kulliyada engineering iyo mataqaana health science oo ah technologyga sida nurse-ka iyo lab technology waxaan aad u xoog u saarnay aanu xoog u saarayna inaan ardada luqadda ingiriiska ka dhisno inaan ka dhisno maadooyinka aasaaska ah sida mataqaana chemistry-ga physics-ka iyo math-ka iyo biology-ga waxaan hadda furnay course luqadda ingiriiska oo intensive ah oo maqal iyo muuqaal leh hata waxa kala soo naga soo koorsay ka faa'iideysta dhalinyarada ka mid ah jaamacadeena qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiisay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu warbixiyay sida ay u arkaan imtixaanka ay u fadhiiseen bismillaah magacaygu waa Ahlam Usmaan ina waxa dhigtaa health science kuniita oo nursing-ka ina ku faraxsanahay horti imtixaanka si fudud oo nagu bilaawday ilaa maadiisa hadda waxaan galnay ilaa saddex maado sidaxdii maadan aad ay fulayeen masha Allah aan warrantii magacaygu waa Maxamed Maxamed Cali aan dhigtaa jaamacadda Aden Cade University aan maanta waxaan noo bilaawday imtixaanka midterm semester 1 aan runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta galay imtixaanka waxaan rajaynaynaa sidoo kale in natiijo wanaagsan aan ka keeni doono insha Allah wax fiican aan ka rajaynaa insha Allah guul iyo inaan ka gaaro aan ka rajayn doonaa insha Allah ardi kuliida aan bartay kuliida medicine and surgery ee jaamacadda aan bixiso Aden Cade muddooyinkii dambe waxaa kor u kacayay horumarka waxbarasho ee dalka ka sameynayaan jaamacadaha wadanka Cabdirashiid Nuur Ibrahim Televisionka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho